inoo jooga xuseen maxamed xasan oo ah yani gudoomiye community ah wax badanna ku og arrimaha siyaasadda ee soomaaliya iyo aad iyo aadna uu kuurgalay xagga deegaamaynta iyo gobollada markaa bal aan ku soo dhawayna fariinta badan dhammaan baa dadweynaha sharafta leh ee caawa halkan iskugu yimid mudane iyo marwooyinba xuquuqaasha culimaawdiinta madaxda iyo dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed ee caawa horteeda fadhida dhammaantiinba walaaleeda habeen wanaagsan aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsannahay in aan kala soo qayb galo markii labaad ee aan nimaado udugland oo madaxweyne dooranaysa caawana sooyaan cabdiwarsamaysa waxaan leeyahay walaalo ku soo dhawoow xilka lagu magacaabay waan barbar taaganahay welcome baan ku leenahay anigoo ku hadlaya magaca jahliyada mar labaad waxaan ku leeyahay xilkaha kaaga dhigo kii ku fududeeya ummadda soomaaliyeedna ku dhib yeelaya maamulkeeda intaa haddaan ka gudbo waxaan jeclahay inaan waxoogaa yar aan ka taabto arrimaha waxaa keenay dowlad goboleedka waxaa keenay bulshada soomaaliyeed inay googoodo sidau jeneraalku hadda uu ka shanqariyey anigu lafteyda waxaan ka mid ahaa dadkii soomaaliya u dhaartay kitaabka gacanta saaray qaranka soomaaliyeed in aan marnaba aan la kala googoynin dadkii ugu dhaartay baan ka mid ahaa midnimada soomaaliyeed waqtigii aan u shaqaynayay qaranka soomaaliyeed marka maanta arrintan waxaa keenay waxa weeyaan dadku bulshadu waxay ka soo bilowdaa gobollada marka haddii gobolkii aanan nabadgelya jirin haddii aanan dowladdii dhexe nabadgelya jirin waxa weeyaan waa inaan ka soo bilownaa gobolladii iyo halkii asir laga yimid taasaa keentay in udugland stiil madax bannaan aan u magacaabno caawa qof kastaa wuu rabaa midnimo wuu rabaa ummadda soomaaliyeed ee mid noqoto ese laakiin weli nabadgelyadeenni waxaa ku jirtaa gacmo ayay ka baxday cadowo kalena way naga faa'idaysanayaan markaa ummadda soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaya inay dhammaan inay ka shaqeeyaan sidii ummadda soomaaliyeed nabadgelya loogu soo dabaali lahaa intaa haddaan ka gudbo caawa waxaan ognahay udugland inay tahay meelaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha soomaaliya laga hagi karo haddii aan udugland wax la qaban bulshada soomaaliyeed meel kastay joogto dhaqaaladeed wuxuu dhacayaa gacmo hoos iyo waxay noqonaynaa dad loo dawano haddii udugland aynu taageerno oo aynu joogna koonfurta soomaaliya waxay noqon doontaa meesha qura ee dhaqaalaha isufulnaansho laga gaaro sideetanadii waa ognahay warbixinaha sida aan ku dhegaysan jirnay udugland waxay ahayd meelaha had iyo jeer dhaqaalaha soomaaliya soo tiirisa oo dalka soomaaliyeed ku dhisan yahay dhaqaalaheed waxay kusoo dhexjireen wax soo saarka jubbada hoose jubbada dhexe iyo intaa shabeellooyinka haddaan intaa kasii gudbo walaalkay sooyaan runtii waxaan aada ugu faraxsanahay always waxaan idhahdaa ama brower ama canadian isaguna waa canadian waxa weeyaan dadka canadianku waxay horta kaga gadisan yihiin meelaha kale marka xaafad la yar eego waxa weeyaan systemka canadianku wax walba waa clear muraayadaas aad ka arkaysaa qofku wuxuu qabanaya wax walba wuxuu qoranayaa sida qoraalada ay tus iga tus marka corruption kuma jiro marka waxaan ogahay sooyaan in shaqada uu inaga ballan qaaday ee sideeda u fulin doonta ayaan ku kalsoonahay hal iyo jeerna damiirkiisu ma siinayo ummadaadiyo baahan ummadaadiyo baaba'aysa ummadaadiyo dagaal ku jirta in aanad waxba u qaban damiirku kuma siina meelaha qaarkoodna waxaa jirta in intixaafan laga tago waddankii la tago madaxweyneyaasha qaarkood ay corruption sameeyaan oo wixii bulshada loogu talagalay aan la gaarsin tusaale haddaan soo qaato maanta uu inala jooga lataliyihii madaxweynaha maanta waxaan kaambeyn ka sameynayaa last monthskii jaamacadda Ottawa University waxaanu kaambeyn garanay udugland may gaarin mucaawinadii la siin lahaa dadka masaakiinta ay ku baaba'sanaa kaga soo qaba ilaa jowha ilaa iyo kismaayo inta u dhexayso dhan wax mucaawino oo la geeyay ma jirto mucaawinadu xamar ma dhaafto marka waxyaabahaasoo kale ayaa waxaa keenaya in aanu ka dhiidhino oo udugland aanu waxu qabanno marka waxaanan ku cnaanaynayna un ka oo aan xil iska saarin waxaan ahay in dadka masaakiinta
macaawinadii loogu talagalay in la gaarsiiyo maanta waxaan hubaa in ay gaajo ugu bakhtiyeeyaan gobollada jubbada hoose bokool iyo kismaayo eeriyada dadka degayna gaajo ugu bakhtiyeeyaan iyo macaluun qaarna ay u soo lugeeyeen xamar qaarna ay u lugeeyeen dhadhaab waxaa joolaanka lagu soo qoray hooyo intay soo lugeynaysay ilaa iyo dhadhaab oo jubbooyinkaa ka tagtay ay afar caruurin dariiqa kaga dhinteen waa mid subxaanla weyn waxyaabahaas baahida maanta taala dhulkaasi waa wax laga sarsari karo oo aad ka yaxyaxayso sida ay dadka u ballanbaleen ee u dhinteen oo macaluum ay ugu baktiyeen macaawinadii loogu talagalayna aanay gaadhin meeshii waxna ay dowladda ingiriiska waxay carabowday 73 million in ay loo qoondeeyey la geeyo balse aanay gaadhin dadkii loogu talagalay marka arrimaha waxay la tahay in aynu dabagal ku samayn doono haddaynu nahay communityga udublan kasoo jeeda oo aynu dadkiini sidan wax u gaarsiin lahay inaan fuluga qaban doono madaxweynahan waxaan ka codsanayno arrimaha dambeynayo waxaan leedahay dhammaantiinba ilaahay xilka ha kula garab galo anaguna waan kula berber taagana waanan kula shaqaynaynaa haddii eebe yidhaahdo salaam calaykum hadana waxaan noogu xigi doonaa maamulka somaliland ninka socda oo la yidhaahdo magaciisa yuusuf axmed ismaaciil insha allah بسم الله الرحمن الرحيم بنذي مروي بوا ما تسنتين أننا قهدان نهي سومالي لان وحن قصب وطسن نهي سويان ورسمي ساق والله قد قي مدحوينها قدب لان وانا بسلامتين إلى هاي سومالينا ممتها كارد قوة ياسمين جرد إن شاء الله خليت بسم الله الرحمن الرحيم waxaan hadii u qolaa waxaan ka dooyaal abdi warsame shuu iga gudoomo calanka soomaaliya oo weli ku xarqan tahay I love Somalia marka istiin taas waxay caddaynaysaa inaan muwaadin nahay jecelnahayna soomaaliya rajaynaynana annagoo nabad qabno inaan ku wada noqono sannahay dowlad goboleedkan noo curatay waxaan rajaynayaa daruur badan oo masaarnay inay naga qaado soomaaliya oo dhan ay ku midowdo noqoto ululkii soomaaliya maadaama ay jeclahay inaan u sheego dadka meesha kasoo qayb galay sooyaal waa nin qurbajoog ah siyaasadda baryahaana waxay noogu fiicnay dadka diyaasbaraha ah 20 sano dagaal sokeeyo ku jirnay dowladdii soomaaliya markii diyaasbara lagu daray haweenka iyo caruurta haddaan nahay in baa noo dilaacday markhaatiyaana ka ahaydeen maadaama uu diyaasbara yahay oo xoogaa bahasha aysan ku fogaanin marna ka mid ah ururka kacdoonka shacabka soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan ku darsano oo bamgaroofa qabsado in haweenka iyo caruurta xuquuqda koowaad la siiyo jiritaanka dowladnimo iyo dadnimo iyo muwaadinimada waxay ku dhisan tahay taranka tarankana wuxuu ku salaysan yahay hooyada iyo ubadka marka maadaama ururka daryeel ee haweenka soomaaliyeed aan ka mid ahay waxaan rajaynayaa in gacanta midig iyo bidixda hooyada iyo dhallaanka lagu qabto in naxariista lagu fiiriyo lagu midoobo in dadka jilicsan ee tabarta daran
in walaalkay noqdo kii xuquuqda caruurta iyo dumarka waa kala dardaarmaya fartan kaaga eray xuquuqda dumarka iyo caruurta